imikana waxaan ku soo dhaweyn doonaa walaalkay marnaa fanaankayga marnaa la xamiistaha ah waa Mustafa Omar oo aan leenahay walaal garabkayga taamu waayo maqlayota horta waxaan aad ugu faraxsanahay dadku wuxuu kala qaadaan fanaanka iyo wariyaha wariyaha iyo fanaanku anigu wuxuu u arkaa inay mid yihiin fanaanka iyo wariyuhu iyo qolooyin kaloo nala shaqa ah waxa la isku yidhahdaa iban qolooyinkan kamarada duubaya ka DJ-ga ka muusiga tuma iyo inanka wax ranjiyeya inta waxa la isku yidhahdaa art art waa isku wadanahay kamaad maqnayn saxaafadda baal unbaad kaga jirtay waxa weeye qofka heesa iyo qofka wariyihii waxa weeye waa isku shaqo anigu wuxuuna ku leeyahay ku soo dhowo saxaafadda aadna waxaan ugu faraxsanahay fanaanad isoo hor fadhida ii matalaysa wariye ii wareysanaysa waxa weye de waa marka waa ciil baxnay waxaanu ka maarannay inaan raadsano cid kalena wareysata aad baad umahadsan tahay anigu dhayd waan ku faraxsanahay intaasoo walaaladaya oo hareerahayga fadhida weliba barnaamijka aan caawuudaa furano munaasabada ciidda igula leh dadka nagula soo dhawaada oo halkaa naga soo dalbada oo taageerayaashooda ku leh su-aashaad doontaan waxaad naga weydiin kartaan inigoo afkiina aan cidin inoo dhexay aad baad umahadsan tahay bal ciiddaasi maxaad nagula kabasaa barnaamijka maxaad se ka odhansaa horta waxa weeye TV-gan waan soo dhaweynayaa badcas 24 TV allahuma sali calaa maxamed adigana si gaara xushmad gaara iyo ixtiraam gaara inta baan ku hayaa caawa waxaan inoo sidaa hees la yidhaahda nabdi waxaa sameeyey ereyada Mustafa Carab laxanka waxaa iskale maxamed xuseen xasan lafoole al-ustaad inta aanan heesta bilaabin fanaanad aan aad codkeeda u jeclahay walaashay qaaliya ismahaan xaashid iyadana waan soo dhaweynayaa inaan masrax noogu timaado ismahaana waan soo dhaweynayaa aad baa umahadsantihin Mustafa, maadaama walaashaa timida ismaha oo weliba aad aad u taageerto waxaan jeclaan lahaa heestiimika walaaladeenii kale ay noo sameeyeen ay kuu soo haneeyeen inaad inoogu bedasho mid walaaladeena kale ay noo haneeyeen oo labadoodaba qaadataan bal ka waraba Hiska kan ku dhahiyo halka kan ku dhahiyo
Ah, mas kusodawana.